Soomaalidu waxa weeyaan dad qab leh ama isla weyn. Sir John Kirk oo ahaa qunsulkii Ingiriiska u fadhiyi jiray jasiiradda Zanzibar sanadkii 1870 ayaa waxa uu ka wareeray sidii awooddii Ingiriisku ay wax aynkaasi u cabsi gelin weyday Soomaalidii. Mas'uuliyiintii Ingiriiska ahaa ee bariga Afrika oo Soomaalida kula kulmay gobolkii la odhan jiray Jubaland dhammaadkii qarnigii 19aad ayaa waxa raali geliyay oo ay ka heleen Soomaalidii ay arkeen. Sir Arthur Hartinge oo isna Zanzibar ka noqday qunsulkii Ingiriiska ayaa waxa Soomaalidu sida ay u xaali jireen uu la jecelaystay oo uu kala mid dhigay sidii dadkii sarsare iyo caaqiladii dadkii Ingiriiska iyo Scottishka ahaa ay waayadii hore u noolaan jireen. waxaana uu ku tilmaamay Soomaalidu inay sifooyinkan lahaayeen oo waxa uu yidhi horta waxay ahaayeen dad raganimo leh culumada da'da waaweyn ee shuyuukhda ah iyo bidaartoodu sida qaab kale ee ay u go'day iyo gadhka timihii ciroobeen ee caddaaday muuqaasi sida uu yahay ayaa waxa uu Sir Arthur sheegay inay u ekaayeen uun beeralaydii Ingiriiska. indhahooda saafiga ah iyo fahmadooda degdega badan iyo eegmadooda ayaa waxa ay ka soo jeedeen nolol caafimaad badan oo aanay waxba shaashaynin sida waxyaabaha dadku qaataan ee tamarta lagu kiciyo. dadka Soomaalidu fikrad ahaantay ayaa waxa uu yidhi waxa weeye dad aan si naba loo agdhigi karin dadka degan qaybtani Afrikada ah haddii ay tahay maskax iyo geesinimaba. waxa ay Soomaalidu ka yimaadeen dhinaca waqooyiga ah buu yidhi iyagii oo duulaan ah markaasay kiciyeen oo ka wadeen dadkii iyaga dhulkaasi uga horreeyay oo kala ah gaala iyo baajuun. ma aha buu yidhi dad ka baqaya qoryo iyo hub loo qaato. wax yar muddo ka dambaysay waqtigii Sir Arthur Hartinge ayaa Sir Charles Eliot oo ahaa gudoomiyihii Ingiriiska ee bariga Afrika ayaa waxa uu faallo ku sheegay in Soomaalidu ay iyaga qudhoodu isku arkaan kuwa ama la mid ah Ingiriiskii amba kaba sii sareeya. shakhsiyadda qofka Soomaaliga ah uu leeyahay waxay ahayd mid si aan kala go' lahayn ay uga hadli jireen saraakiishii reer Yurub ee ka shaqaynayay Somaliland oo ay hadal hayn jireen uun ammaan iyo ceebiba waa jireen. shakhsiyadda Soomaaligu waxa ay ku sheegeen inay ahayd mid ay iswehelinayeen calaamooyin aan meel wada degin fudayd iyo saldhigasho la'aan hadalka oo taagtaagan oo sidii dagaal oo kale la moodo. sidaasi darteed Soomaalidii beriyaha cadan soo gali jirtay mas'uuliyiintii Ingiriiska ayaa waxa ay sitaan ee hub ah ka dhigi jiray. waxaa jirtay inaan laba danayn jirin mustaqbalka imani doona cir weynina waa jirtay. waxaa jirtay is-ammaanid xad dhaaf leh iyo sharaf weyni aan bini aadamka cidiba ka sharaf weynayn. qadaris xumo iyo kibir seetada goostay oo matalan haddii uu gaal soo agbaro qof Soomaali ah tiyo gaalka loo jeedo ayaa candhuufa qofkaasi uu ku tufi jiray dhulka. qabka qofka Soomaaliga ahi inta la sii buunbuuniyay oo lagu sii dardaray ayaa waxa dhacaysa in aan cidiba wax u sheegi kari jirin waayo isagaaba isla toosan oo dac weyn oo laga soo galo uma banayn jirin cidnaba. fikradda ninka Soomaaliga ahi uu iska qabo ayaa waxay ahayd qof la soo barbar dhigo oo lala simaha jooge in uu isagu ka wanaagsan yahay nin kasta oo jira. haddana iyada oo sifooyinkaasi ay jireen ayaa waxa kale oo jirtay madax bannaani iyo kelinimo iyo martigelin ama wax tashiilid amba kale reebreebid joogto u ahayd noloshiisa. halisi meel ay jirto kama gaban jirin tiyo xataa marmar lagu nafwaayayo oo geesinimo iyo waxa uu lahaa adkaan wax la barbar dhigaa aanay jirin. dhulka uu hooyga ku leeyahay waxa uu u dhaxeeyaa lamadegaan iyo kayngaab odaxley ah oo uu noloshiisa ka heli jiray. sida lamadegaankaasi loo naasnuugo biyo iyo baadba aad ayuu ugu darnaan jiray oo xeelada yaqaanay. Soomaalidu waxay ahaayeen dad aad iyo aad u dagaal yahaniina iyagoo isticmaalaya tabo lagu hoogo. waxay qaadan jireen gaashaan ka samaysan haraga gariga oo waxay u dagaalami jireen laba iyagii oo ninba wato waramo wax tumaatiya oo af leh iyo bilaawe amba golxad oo inta midi kii kale ku soo maqan yahay ayaa isagiina midii ku taala. waxa ay jeclaan jireen Soomaalidu dagaalada gaadmada ah iyo kuwa gacantaba la isula tago ee kaymaha gaagaaban ee jiqda ah la isku haleelo. Soomaaligani ugu geesinimada badan ee ugu qabka badan ee dagaalyahanka ugu naxariista daran ah ayaa waxa uu awoodi kari jiray inuu sameeyo haddana wax weyn oo gobonimo leh oo waxa uu diyaar noqon jiray inuu dhiigiisa u qubo dhulkiisa. waxa uu dhimani jiray isagoo sidaa u arkaya nafta ka sii gurmaysa oo aan odhan jirin malaha waad dhimanaysaa
oo seeftii oo ku taagan ayuu qosol ku dari jiray oo naftu ay kaga bixi jirtay. wax yar buu ka warwari jiray nabarrada ku dhacaya. nabarradana waxaa lagu dhayi jiray digada geela oo inta ay caabuqaan ayay marka dambe haddana bogsoon jireen. ninkii dhulmareenka ahaa ee la odhan jiray kabtan J.H. Speake ayaa isaga oo ka hadlaya Soomaalidii ambaanada u ahaan jiray ee dhulka u kala wadwadi jiray ayaa waxa uu sheegay in dhifdhif mooye aan la arki jirin niman Soomaaliyeed oo aanay nabarro ku oolin, oo nabarrada qaarkood sida ay u ba'naayeen aad ka yaabaysay sida uu uga kacay. saraakiishii reer Yurub ayaa waxay ogaadeen haddii Soomaalida basar adag lagu qabto loona tixgeliyo sharaaradda yar ee kulul ay leeyihiin, waxay Soomaalidu noqon jireen bay yiraahdeen booliis iyo military wanaagsan. inkasta oo marnaba aanay ogolaan jirin in lagu xamaasho oo aanay dhabarka ku soo leexinaynin. xagga dhar xirashada Soomaalidu amba military ha ku jiro amba ha ku taagnaado dirayskii Ingiriiska amba garan ha xidhnaado amba surwaal gaaban amba dharkii hidaha u ahaa amba toob amba mara khayli ah oo uu ku yaalo shagaarkii sida dharka Scottishka ah oo weliba aad loo jeclaa haddii ay ku taalo shaambadii warshada dharka samayn jirtay ee Manchester, ama marada la soo daray balay milmil ku yaala oo biyo dhooqa leh oo midabka huruud ah yeeshay. wax kastaba ha soo gashadee Soomaalidu waxay ahayd dad sida loo qoray ama qaabkoodu ay ishu qabanayso oo dirays qaad fiican. tani waxaa si gaara loo arki jiray marka ninku uu ugu xoogga badan yahay ee uu isku buuxsamo, isagii oo galkii seefaha noocyada kala lahaa ee tolkiis gacan ku sita, ta kalena gaashaan qaabka wareegga oo kala leh oo ka samaysan haragga geriga amba wiisha amba goodirka, gal yar oo isna harag ka samaysan oo kitaabkii qur-aanka ahaa uu ku jiro oo inta suun haraga dacallada loogu xidhay qoorta laga soo lulay oo halkaasin barbarta sidaa uga soo dhacay. xagga diinta Soomaalidu waa muslim wanaagsan oo waa sunni, walow ay xumad jidba ahi ay ku jirtay, sida marka nin darwiisha amba wadaad diinta uu u marinayo intaan meel baad leh loo guurin, ama marka la doonayo in weerar la qaadayo lagu soo guulaysto. xagga haweenka sida loola macaamilo Soomaaligu waxa uu ka soo dhex baxay dunidii muslimka ahayd. haweenka xijaab laguma hayn jirin oo waxoogay xorriyada oo aan dunida carabta lagu haynin ayay qabeen. Soomaalidu waxay ahaayeen dad safsafra oo socodka ku daran, nasiina la'aan, iyagii oo socoteen jiray oo wax badan aan qaadan jirin oo haddana goor walba guurguuri jiray ayaa waxaa loo yaqaanay oo la odhan jiray dadkii bilaa barkimada ahaa.